waxa guud ahaan maanta dalka Soomaaliya laga xusay xuska aasaaskii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL oo ka soo wareegtay 75 sano guuradii xilligii la aasaasay ururkaasi dhalinyarada. Haddaba warbixin ku saabsan ayaa waxa ay noo diyaariyay wariyaheena Nimca Maxamed Bashiir oo Muqdisho inooga soo waranta. Dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada, wadan walba horumarkiisu waxa uu ku xiran yahay sida loo horumariyo aqoonta iyo wacyiga dhalinyarada. Maanta oo kale 15kii May 1943 ayaa la aasaasay halgamayaashii Soomaaliyeed ee la baxay SYL, kuwaasoo ahaa dhalinyaro ku midoobay mowqif wadaninimo iyo mid Soomaalinimo, inkastoo xilligan la joogo ay aad u adag tahay helidda dhalinyaro mowqif wadaaga. aniga iyo labadan gabdhood oo yaryar oo Soomaaliyeed oo sharafta leh aan wax dhignay taalladii haliyeeyadeenay dhalinyarada oo ay tahay maanta 75 guuradii ka soo wareegtay waqtigii ay bilaabeen halgankii dalkan oo ku astaysan qarannimo ku sugan ku salaysan dhalinyaro, maantana dhalinyaradu ay tahay cududda qarannimada. Inaan xusayno SYL waa waxyaabaha u ah sharafta iyo karaamada taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Suldaan Abwaan Xasan Xaaji Maxamed Guulwade waxa uu ka mid yahay abwaanadii Soomaaliyeed ee kaalinta ku lahaa halgankii xornimo doonka, waana markhaatiga nool ee xilligan. Waxaan wax ka weydiiyey taariikhda halgamayaashii Soomaaliyeed ee SYL, qaabkii uu ku bilowday halganku iyo xaalka Soomaaliya 75 sano kadib. Halgankii dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaro aan aad u waaweyneyn bay ahaayeen, ka ugu weyni 20 waxoogaaba u dheeraa, 20 jir ilaa 17 jir baa ku jiray. Xataa dhalinyaradaasi waxay isugu timid maskax furan oo caafimaad qabta, fikir Soomaaliyeed oo ay doonayaan in dalkooda gumaysiga uu ka baxo. Fikirkii dhalinyaradaasi isugu yimaadeen SYC buu ahaa markii hore, club wuxuu ahaa ama meel lagu kulmo oo lagu sheekaysto. Meeshii lagu sheekaysanayay fikirkaasaa ku dhashay. Fikirkii wuxuu gaaray marka in ay noqdaan urur dhalinyaro oo siyaasi ah oo dalka say u xorayn lahaayeen fikirkoodii qabsaday iyo maskaxdoodii. Taasay waxay gaadheen marka inay abaabul sameeyaan, inay bulshada dhex galaan, inay dhalinyarada ku abuuraan, inay waayeelka ku abuuraan, inay ummadda ku abuuraan sidii gumaysiga ay u nabcaysiin lahaayeen. Waa la qaatay fikirkoodii, waa la nabcaystay, halgan dheer bay soo galeen. Halgankaasi wuxuu gaadhay ilaa Soomaali galbeed buu gaadhay halgankaasi, jigjiguu gaadhay Soomaali galbeed buu gaadhay, oo dhalinyaradii fikirkoodii la qaatay ilaa Jabuuti buu gaadhay, ilaa Soomaali meelay joogto oo dhan ayuu gaadhay halgankaasi. Macnaha fikir ahaan ay u qaateen iyo xamaasad iyo wadaniyad, laakiin halganku muxuu ka socday? Inta badan dalka gudihiisa Muqdisho ka socday. Rufirso ninkii la odhan jiray Qaasim Hilowle yaa gaalka cayha tegey, markaasuu halgankiibuu ku jiraa hadda. Markaasuu wuxuu qaaday luuqadu wuxuu qaaday Talyaani ku socota, macnaha muusikadu gaalka cayoodkii buu qaaday. Waana halgankii waya huwa nin aan hal lahayn waa habaaba uu yidhi. Fikirkoodii 13-kii isu yimid inay dhisaan, marka ugu horreysa jaartar inay samaystaan, dastuur inay samaystaan. Inay samaystaan muxuu ahaa ii sheegay qodobo Soomaali ah qaabka
هدنا هلجن كأنه كشره هدينه هلجن ككقول يسننا قابك الصومالية لا معمول لها كار أساس كور كده نيرة SYL صومالي وحي كجر سي حالات جميسي أو آدو آدك وحان دولك صومالية ديگان أقب صدق ودمر دورة وحيلي قاس حوق ودن ككو هستي إنك استوصد حي طبان كده نيرة أكم مذا سناء أوركاسي أكو قولستين فكر كوذية ها سيدي لوغة بحلها مرحلة دي جميسي أحيلي قاس لون هيلي لها حرنما وارتا أبوان قولو ده ودردارن سوغانيتكو عبري هلغن كي حرنما دونك أيا باقو دري لنيرة هاد جرتا waxaa u soo jeediyay in ay midayaan fikradahooda si loogu gudbo xaaladaha adag ee wadanku ku jiro jiilba marbu jira jiilkii hore ee 10 sano ah uu gutay fikirkiisa waata inuu ka sheekeynay wa 13kii iyo wixii raacay way guteen 10kii sano ee dambe ee rafaad ku soo korayay ee dibku soo korayay ee dhalinyaradan la kulantay marka dhalinyarada maanta joogta waa waqtigiini dhalinyaro idinku dib isugu noqda idinku isdhexgala idinku ka qaloocan saad u toosin lahaydeen u soo toosiya idinku qoriga iska dhiga oo qaninka qaata idinku isaf garta waad soo afgaratan labadeenan istiidani inaynu dalka wada leenahay inaynu dalka iyo dhulka iyo calanka iyo adduunka iyo Soomaalinimada aynu wada leenahay inaynu dhaqanka wada leenahay inaynu isirka wada leenahay inaynu sooyaalka taariikheed wada leenahay inaynu magac Soomaaliyeed wada sheeganayno aynu isku raacna marka inaynu dalkeena nabad ku soo celinno nabadaas inaynu halgankii dhalinyaradii hore soo gashay xoreynta ahayd inaga maanta cidina haysataa ma jirtee inaynu maskaxdeena xoreyno 15kii May oo ahaa maalintii ay u urteen halgamayaashii horseedku ahaa madax banaanida Soomaaliya ayaa ah maalin ku qoran qalbiyada qof walba oo Soomaali ah Nimca Maxamed Bashiir RTN magaalada Muqdisho hamaanta magaalada qarno lagu qabtay munaasabad lagu xusay markii la aasaasay dhalinyaradii xornimo doonka ahaa ee halgamayaashii ururka SYL xilligoodii oo ay haatan ka soo wareegtay 75 sano munaasabad si heer sare loo soo gaasimay oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Karkar kan degmada Qardho wax garad aqoonyahan culimaa u diin haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan masuuliyiin ka tirsan Puntland gudoomiye ku xigeenka degmada Qardho Cabdirsaaq Umar Faarax iyo General Yasiin Umar Dheere oo ugu horeen goobta ka hadlay ayaa ka warramay halgankii ay ku guuleysteen dhalinyaradii ururka SY iyo taariikhdoodii bulshadeenu maanta 77 waa dhalinyaro cid kaliya oo wax qaban karta waa iyaga sababtoo ah tirada ugu badan community-geena waa dhalinyaro sidaanu dalkeena taariikhdiisa ku haynaa horey xurriyadan maanta lagu naaloonayo iyaga keenay kuwo intaan ka tir yar oo ka tabar yar oo ka aqoon yar ayay ahaayeen waxa loo oran karaa waxa ay lahaayeen oo kaliya waxay ahayd han ama hammi sare runtii waxaan isleeyahay fursadii waaga jirtay maantana waa taala dalkeena wuxuu galay 30 sano mudowa ku dhawaada oo burbura moodo sidaan u badannahay inta halka fadhida kuma inaan garaacsan dowlad dhexe laakiin sheekadeedena waxayna sidoo kale waxaan u haynaa doorkii ay yana qaateen dhalinyaradii inagoo kala ahaa oo yana gumaystaha joogay xilligiisi waxaan aaminsanahay fursadaas maanta inay furan tahay waxaan baraarujinayaa maadaama dalkeenu caqabadaha inta leeg uu soo maray inaynu maanta kaalinteena qaadano oo dhalinyaranimada ah ururkaasi wuxuu door taariikhi ka soo qaatay halkalkii lagu dhaliyay gobolnimada aynu maanta hayso waxa la aasaasay 1983 wuxuuna ka soo qancamay ururkaasi urur la oran jiray Somali Youth Club intaan ururkan SYL laga dhigin waxa la oran jiray magaciisa Somali Youth Club waxaa lagu baxay Soomaali Youth Club waxa weeye
guurku waxaa la aasaasay waqtigii dumeysigu dalka haystay si markaa lama ogolay oo dumeysigu ma ogolay qol uu siyaasiga in dalka laga dhiso. Dhalinyaradii waayaa aasaastay si ay indhaha dumeysiga uga jeediyaan bay waxay ka dhigeen naadi. Markii hore naadi bay ka dhigeen 1947 ayuu ururkaas magaca rasmiga ah oo SWL la soo baxay. Ururka waxaa aasaasay 13 dhalinyaro ah oo aan filayo inaad maqasheen taariikhdooduna ay ku qoran tahay baaldaha qodkooda ay kaga qoran tahay. Xilligii la dhisay SWL wuxuu ahaa xilli dumeysigu dalka haysto. Dalkii soomaaliyeed waxaa loo qaybiyey 5 qaybood, qayb Talyaanigu haysto iyo qayb Ingiriisku hayo iyo Jabuuti oo iyaga qayb Faransiisku hayo ahay iyo Ugaaleeya oo Itoobiya gacanta ku haysay iyo qayb ka mid ah dhulka hadda Kenya la yidhaahdo oo waagaa la oran jiray waqooyi bari Kenya oo NFT la oran jiray oo iyadana Kenya lagu wareejiyey. Ururka waqtigii la dhisay waadii shalay wuxuu ahaa waqtigii dumeysigu dalka joogay. Dumeysiguna ururkaas siyaasiga ma ogolay. Haween badan ayaa goobta ka soo qayb galay iyagoo qaybtooda ay shucuurtoodu aad u kacsan. Haweenkaas waxaa ka mid ahayd Leyla Cali Cilmi oo ah musharax xildhibaan baarlamaanka dalka Sweden oo safar ku timid magaalada Qardho ayaa si wadaniyad ku jirto waxay uga warantay khayraadka dalkeena. Yaa magacaan sheeganiyo midab noo yeelay waxaan musaasaa ee ummadu naga dhigay ama samaarinka ee ummadda nagu xiray muuminimo khaas ah. Macnaha Ilaahaygi noocaasa meeqaan xilli iyo meel xun noomuu dirin. Annagu waxa weeyaan waddanka Soomaaliya waad aragteen baaxadda uu leeyahay. Badda Aasiya, badda Hindiya marta, macdan baa meel walba ka buuxda, meel walba shidaal baa ka buuxa, dhul beeralaybu Ilaahay na siiyey, xoolu na siiyey aanu dhaqanno. Waxa weeyaan dad macnaha dhaqan wanaagsan baynu naadaynu Soomaali nahay. Dhalinyaradii kulanka soo qaban qaabisay iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdullaahi Maxamed Bare Caato iyo khabiir kubadda basketballka Cabduqaadir ayaa iyana dareenkooda ka waramay. Waxaan rajaynaynaa himiladii ay walaalaha SWL gaareen himil ka fiican inaan ku haminno oo aan gaarno insha Allah haddii Allah idmo. Aad bay shucuurteedu u kacsan tahay. Waxaan rajaynayaa aniga iyo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed oo waqtiga nool inay ku daydaan oo dee dhalinyaradaas wixii maanta taariikhdoodu ahaan jiray ay dib u raacaan. Dhalinyaro aan ahaano dad gacmaha haysta oo aan midnimada dalka aan wada doono si aan uga gudubno barnaamijkan iyo dhibaatooyinkan yararka ay nagu dahsan. Intii dhalinyarada ahayd sharaf iyo sumcad bay noo tahay inaan kor u qaadno, inaan baraarujino, dadkan dareensiino. Ayaashay hore usoo halgamay SWL meesha aan maanta ay joogna Soomaalinimada qarannimadii ay geeyey dad lagu daydo oo aan la iloobi karin mar walba saas loo xuso waa in laga faa'iideysta. Dhammaantiin aqoonyahan baa tihi qof aan juhdi lagu bixin oo waxbarashadiisa heerka uu jooga la soo gaarsiin inuu kuma jiro. Dhalinyaradaasna waxaa ugu sarreeya dugsiga dhexe, ma dareemaya hadduu dugsi sare jirayna hal iyo labo ahaa. Maxaa u malaynaysaan marka faraqa u dhexeeya dhalinyarada iyo dhalinyaradeena maanta? Cali Dhoolayre, RTN, Qardho.